بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته kusoo dhawaada akhyaaray duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd barashada culuumta buxuusta maanta waxaan qaadanaynaa saddex icon oo kale ah midkan ay ku qoran tahay cardi kaamil alkitaab iyo midka idhaar aw ikhfaa'i shajara iyo midkan idhaar aw ikhfaa'i tacliiq kan haddaan ku dhufanno hadda ma shaqaynaayo kanna iskiisu ma shaqaynaayo kanna sidoo kale waa isagan marka kan aan ka bilowno cardi kaamil alkitaab wuxuu qabtaa shaqadiisa baxthi aa samaysay kitaab ama masaa'il ayaa baartay qaybta baxhiga qaybtana baxthi samaysay kadib kitaabkii maqdac ka mid ah ayaa kor taagan tahay waxaa u baahan tahay inaad kitaabka oo dhammaystiran aa furtid maxaa samaynaysaa marka aan fiirino baxdiga u dambeeyey oon isticmaalno isla mawduucan oo kale aan kasoo qaadanaynaa in aan dhahno kasoo qaad majaaska ama kitaabkan oo kale waa furay waxaa u baahanahay inaan tafaasiil iyo faahfaahin dheeraad aan ka helo kitaabkii qaybtaana ay furan kan ku dhufo qayb yar oo kale kuu furan inta ku dhufo marka maxaa samaynaysaa inaad furataa u baahan tahay meeshaan ku dhufanaysaa kitaabka kana intaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay ardi kaamil kitaab kitaabku dhammaystiran ayaa kuu soo baxayo kadib kitaabkii waa kana marka waa kuu furan yahay shaqadii aa u baahan tahay ayaa ka qabsanaysaa waxa adiga u baahan tahay ayaa ka qabsanaysaa qaybtaas marka waa cardi kaamil kitaab shaqadan tana qabata waana soo fahanay tan kale oo ku xigta waxay tahay idhaar aw ikhfaa'i shajara shajaradan inaad muujiso ama aad xirtid saan hadda ku dhufanno wuu xirmaa arday badan ayaa waxay ka sheeganayaan kitaabka markaa soo furo sidaan waay faharis ima muuqato maxaa samaynaa bibasaada kanaa ku dhufanaysaa idhaar aw ikhfaa'i shajara waa kan midigta u jira ikhtiyaar kitaab waaye kan ku xiga cardi kaamil alkitaab ka saddexaad waaye markaa midig kasoo tirso kor ku dhufo waa kana shajaradan faa'iidadeeda maxay tahay faa'iidada lama koobi karo waa fahraskii kitaabka aa ka isticmaali lahayd waa tartiib aa ku dhufanaysaa meesha u baahan tahay مثلا waxaa u baahanahay duruq macrifati alxaqiiqati min almajaaz waa kana kaa u baahantaa ku dhufanaysaa haddii fasalkaas luqaadka qaybo kamid aa uga baahan tahay waa furaysaa fasalkii tacriif luqaad oo kale waa kusoo dhufanaysaa fasalkan saabica u baahatay saadiska u baahatay fi taakiid wataabic taakiida u baahatay waa ku dhufanaysaa gudaha inta dana imow meel kale u baahatay waa ku dhufanaysaa وهكذا marka mawaadicdaas meeshaasaa laga soo saaraa faharista faa'iidada maxaa ka mid ah inta hoose meeshaan hoose mawduucii waa hilmaantay qismi ka mid ah xasuustaa fasalkii ama mabxadkii aa raadinaysay ama qismigii mujalladkaas uu ka koobnaa waxyaraa ka xasuusataa waxaa samaynaysaa waxaa kasoo qaadata istixsaan meeshuu ku qoran yahay ma naqaano baarina meeshaan hoosaa ku qoraysaa marka meeshaan hoose aa ku qoraysaa intana leedahay mawaadicdan istixsaan meel kastoo ku yimid hadday fasal tahay hadday mabxad tahay wuu ku keenaa min aladila almukhtalifa fiiha alistixsaan waa kana marka mawduuca u baahan tahay ayuu ku keenaa waana kana marka meeshaana ku dhufanaysaa haasaa u baxsinaysaa mawduuci waa joogtaa waxaa u baahata marka inaad iska qariso shajarada waa sheegnay haasaa u qarinaysaa waa soo furaysaa mar kale haddii qaybahan furuucdan hoose ay ku dhibaan oo aad u dheeraadaan furuucda dib inaa u xirtaa u baahan tahay hal mar mid waa ku dhibaysaa kaas xir kan xiro ku rafaadaysaa hal mar ayaa waxaa ku dhufanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay daqda ashajara oo meesha baxdiga gelinaynaa hal mar waa xirmaysaa marka shajaradii saasay kugu koobmaysaa kaa u baahataa soo furanaysaa kana soo furanaysaa wahaakadaa marka intaa kadib mawduuca markaa maraysay anwaacu alistixsaan oo kale waliyakun anwaac alistixsaan مثلا waxaa u baahatay inaad akhrisid tacliiqna aad saartid arday badan ayaa waxay u baahan yihiin ay su'aalo ka keenaan kitaabka markuu waad yahay uu furan yahay tacliiqaa saaran karaa shaamilada ma la saari karo tacliiq waa la saari karaa shaamilada kitaabka u baahan tahay waa saaran kartaa inta u baahan tahana saari kartaa مثلا alistixsaan anwaacdiisa waxaa ka mid ah alistixsaan binnas amthilo ku keenay misaal ayuu ku keenay meeshaan oo ah salamka ayuu ku keenay marka salamkii waxaa u baahanta marka inaad daliil aa u heshid oo min alkitaab wasunna maxaa samaynaysaa daliil min alkitaab wasunna u baahan tahay maxaa samaynaysaa
meeshaas markaa maraysid marka safxadaan aad maraysid waxaa ku dhufanaysaa tacliiq meesha ku qoran tahay safxadaa markaa maraysid waxaa ku dhufanaysaa idhaar wa ikhfaa tacliiq laba kana ma ogtahay istixsaab amsiladiisii waa kuwaana intaa ku dhufanaysaa marka intaa wala marka dhigto waxaa leedahay daliilu min assunna النبوية هو قوله صلى الله عليه وسلم أقول سعدوس مش أنا كقرن سواها بهمت كذا وكذا وكذا تعليق أنا أكون صار المشي طيب كمل معها لا تعليقات صارت ما كان قرت مها سمعين الساعة واسف قرين الساعة مش أنا قرنت هاي حفظ التعليق الحالي أقول فنسا واسف قريس واسف قريس كدي مركا سبحان مركز توعي ماتت تعليقات صار مركا أنواع الاستحسان أسوق شدة أو قيبتها أسوق شد الاستحسان بالقياس تعليق أنا أكون صار تعليق أكون مغرى تعليق mararka qaar waxaa dhacaysa inaad dhowr page ama safaxaad kala duwan aad tacliiqisid kitaabkan oo aad u weyn yahay ama kutub badan aad tacliiqisid si hadhowtii aad u baaratid ama aad uga daba tagtid tacliiqaas waa hilmaantay waxaa ku qortay safaxaadkaa hilmaantay wixii ma koobi kartid maxaa samaynaysaa si u baxdinaa ma la heli karaa waa la heli karaa laakiin waxay u baahan tahay xoogaa in la xeeladaysto oo batan gooni ma jiro laakiin waxaad samaynaysaa tacliiq kasta oo aad qoraysid inta aad ku qoraysid waxaad raacinaysaa shafro kuu gaar ah shafro ama encryption adig kuu gaar ah oo hadhowti aan shaamilada laga heli karin wax la mid ah matalan waxaa leedahay tacliiq fulaan oo kale magacaadoo kale ku qoraysaa tacliiq fulaan magacaadoo kale haddii magacaada uu caam yahay oo dad kale ay kula wadaagaan magac khaas wax si khaas ku qoro ama naaneystaada ku qoro naaneys khaas ku qoro meeshaas marka hadhowti aad ku qortid ya mid kastoo aad qortid ka saraan tacliiq fulaan aa raacinaysaa تعليق فلان magacaas aa raacinaysaa limaada faa'iidada maxay tahay hadhowti markii aan waxaan saf gareeyo dib isaga xir waxaad tegi doontaa hadhowti markaan gaarno insha allahu tacaala baxdigaas aad tegaysaa qayb tacliiqaadka ku dhufanaysaa waxaad dooranaysaa waxaan safay tacliiq fulaan unoo keenay safxada unoo keenay tacliiq fulaan waa kaasa halkaas kitaab uu ka soo helay tacliiq fulaan ya marka waxaan rabnaa hadhowti inaad ku tacliiqsatid mawduuc aad ka bixi kartid ama shaad ah oo si fudud ay kusoo qaban karta shaamilada waa xeelad waaye waa lagu xeeladaystaa haddii aad qortid wax caam aad qortid kutubta hadhowti keeni doonta aad ay u badan doonaan qiyaas oo kale qortay ama ijmaac oo kale qortay ama xadiis nas aa qortay qayb ka mid ah ama wax kale u samaysay kutubta ku jirta uu ku jiro xadiidkaas oo dhan hadhowti ku keeni doonaa intaas ayaa ugu muhiimsan maanta cashirkeenna والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته